ورسالة داودي الوحان مقال كان كدو لستاقي دونا دقال حوغان أوساكا كبلوضي قلبيتك قبلك مدوك اي مامل قبليتك قل مدوك قوبا ما المدو ويلا قد دقالامي او اي قد دقالامين مليشيات كسو جيدا هبر قدير ايا مليشيات كلي او كسو جيدا للكسي او وليبا ديگان ناسي دقنا ايانا ساكا هيرتي دقال حوغان او وليبا سدح جاها او كبلوضي او كد احمر هيا deegaano inta u dhaxeysa ku yaala ama deegaano ku yaala inta u dhaxeysa een bandiirad leey iyo galdogob nimanka habar gidiir ah maalmada way dowad maqleysan dowlad baan qaadayna sidan aan yeelayna jicboor ee laga madureyn karo sidan lama yeelay karo waxaan caayirsanay leelkaas aan caayirsanay niman derbi daarood loo bixiyay magacoodaba ayay daantaansadeen oo maalmada way ay lahayeen waxaan caayirsanayo maxabiis baan qabanay iyo gawaari baan ka furanay iyo hub culus baan furanay bay lahaayeen hadaba maanta maxaa gaaray maanta waxaysan filaynin baa horta gaaray oo waxa ka dhacday yaa habar gidiira wunuf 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 ayo wada saliid badan ayay meel meeshana sii yaacayeen maantana lagama tukanin magaalada bandiira dilay oo markii hore ay ka duulahayeen lagama tukanin maanta salaadii duhurna lama tukanin casarna lagama tukanin waa laga qaxayaa qaxaana waxaa sabab u ah niman aan garanaynin raggan ay la dagaalamayaan shalay la soo dejiyey oo deegaan aan ahayn oo waxa weeye raggii soo dejiyey ku caasiyey ayaa horta dhibaatada shacabka maanta iyo haweenkii ciyaalku inay qaxaan u keenay waan dul istaagi doonaa khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac kale baa jira hub iyo gaadiid dagaal oo la kala furtay baa jira gacan ku hayn deegaanna la kala qabsay baa jirta iyadana waan dul istaagaynaa soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga soo joog horta ninkii laga waayo soo jeebsaa laga helaa maalmahan oo dhan waxaa socotay waxa weeye waanwaan baaqiyo soo baxayay oo lalahaa war ka daaya laakiin waa laga dayn waayey dagaalkii shan maalin ka hor ka dhacay deegaanka jicboor ka dhacay iyo aaggaasi iyo laanwaale iyo dhulkaasi ka dhacay waa la ogsoonaayo weerarka waxaa soo qaaday maleeshiyaad sacad ah oo habar gidiira ayaa soo qaaday ciday doontaba ha la socotee laakiin waxaa hogaaminahaya sacad baa hogaaminaysay waad ogsoonaydeen oo laanwaalay intii la dhex mariyay iyagoo cararaya haweenkii ciyaalka intay ku tunteen oo jiideen meeshii laga riday waad ogsoonaydeen laakiin maxay baraha bulshada la soo fadhiisteen waan dhammaynay sidanaan yeelay jicboor baan qabsanay ceelka jicboor lama duleyn karo waxa weeye sidan lama yeeli karo annagaa ka talina meeyadkii baa saa u daadsan bay la soo fadhiisteen wixii meesha dhacayna waa la ogaa nimankii derbi daarood ee meeshaasi deganaa gaar ahaan weliba beesha moomin aadan oo deegaankaasi degan oo dagaalka kula jirtayna iyagu waxay soo bandhigeen tusoo taabsii ceelkii oo la dulaynaya riigii meeshii shaqadii oo socota nimanka meydadkay ka cararna wixii waad ogsoonaydeen marka meeshaasi ka dhacay horta waan ka xunnahay oo isku dhin labada dhinacba marka la isku daro waa dhalinyaro soomaaliyeed waxaa dhimanayso waxaan ku faraxsannahay maaha laakiin nimay waxaa la yidhi shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo haddii iyagu ay joogsan waayeen tolnimada ilaalin waayeen darisnimada ilaalin waayeen ragga meesha keenee dejiyey ay xurmayn waayeen oo ay ka xishoon waayeen oo ay xabad ka doorbideen waa khasab innagana inaan ku dhalaalino runta u sheegna weeye ma aha micnaheedu inaan inagu necebnahay laakiin cid walboo dulmi wadaay soomaalinimo u dayn mayne waan ku iftiiminaynaa waana ku qasbannahay inaan iftiimino jooga baa laga waayey deegaankan jicboor ee ay dagaalka ku soo qaadeen dadka degan waa la garanayaa soomaalina way wada og tahay dhulkaa dhul degan qof kale uu sheegan kara ma aha oo aan ka ahayn nimankaa leelkase waxaan ka ahayn oo sheegan karaay ma jiro ciddii sheegatana waa cid dulmi wada maanta haddaan intaan soo duuloon dhahno annagoo daarooda magaalada muqdishoaan iska leenahay oo afarta garaansuu kala istaagno macquul may noqonaysaa macquul ma noqonayso haddaa intaan soo boodna aan dhahno magaalada jawharba gebigeedaba annagaa iskale may soconaysaa ma soconayso macquulla ma noqonayso horta jicboor iyo deegaankan hadda lagu dagaalamayaay waa sidaasi la mid ah waa deegaan leelkase derbi daarood nimankii la baxay baa iskale derbi daaroodna iyagaa bixiya anagu maana bixinin markay duulaan ku soo qaadan ba ay jabaan la jabiyaba waxay dhaheen daaroodkuba nimankan bay derbi ka dhigteen oo annaga nagu mooseen baa layidhi marka iyagii la baxay baa doonaya marka maanta 2024 lagu jiro inay dhul ka qaataan oo ay dhul xoogaan bay doonayaan macquul lama noqonayso
maalmo ka hor dagaalkii dhacay dhimasho badan baase ilaa 22 qof baa labada dhinacba markii la isku dara dhimatay een gaadiid iyo hubba la kala furtayna waa jiray deegaankii lagu dagaalamayna gacan ku haydii salaal ka soo horay halkaas la kala joogay maalmihii ugu dambeeyayna waan waan iyo qeyla dhaan baa socoto labada dhinacba waxa weey loo kala dabqaday la doonayay in lagu xaliyo arintii waa la xalin kari waayay heshiisna wali lagama gaarin iyadoo halka marayso ayay saaka weerar saddex jahaa ay soo qaadeen weerarka koobaad ama jahada koobaad waa aaga jicboor oo ciilka laga duleynayay dagaalkuna maalmihii hore uu ka dhacay deegaanka labaad ee ay weerarka ka soo qaadeen waa laamaha dhuxusha deegaanka saddexaadna waa laamo aribiib oo waxa weeye ay iyadana duulaan ka soo qaadeen saddexdaba waa lagu jabiyey bal ee lagama hadhine bandiirad leybay ku daateen bal waa kan haddii xataa aysan waxba iska celin karin caruurta iyo haweenka maxay ka doonayaan inay ugu carariyaan may jaha kale u cararaan caruurta iyo haweenkiibay cararkoodi waxa weeye aadeen barti iyo caruurta iyo haweenka jireen bay ku carareen magaalada bandiirad ley maanta waa laga qaxayaa lagama qadaynin duhur laguma tukanin casarna laguma tukanayo magaaladii waa laga qaxayaa maatidii ciyaalkii baa ka baxaya qarkaana la isku saaray hubka culus baa ku dhacaya labada dhinacna hubka noocyadiisa kala duwan baa la adeegsanaya walow la jabiyo nimankii waxa weeye maleeshaadka jooga laga waayey habargidir la jabiyo waxa weeye dhib badan waxa weeye dhibaato xoogan loo geystay haddana weli dagaalku waa socdaa magaalada dusheeda ayaana la isla taagan yahay bandiirad ley inay galaan waxba uguma dhinna maleeshiyaadkii waxa weeye nimankii waxa weeye leelkase inay gudaha u galaan waxba ugama dhinna cid ka hortaagan oo ka celin kartaa ma jiri iyo awood kasoo horjeedatoona gaadiid bay gacanta ku dhigeen horta nimankii derbi daarood laba gaadi oo waxa weeye su'a gacantay ku hayaan labana waa la gubay inta xaq hadda la xaqiijiyey wakaa gubeen iyada aragtaana garabkeeda saaran labaa la gubay oo waxa weeye dagaalka intuu socday la gubay weliba goob aan ka dheereyn bandiirada ley baa lagu gubay oo waxa weeye waa laba gaari oo cabdibilo ah oo qoryo iyagana ay saarnaayeen meydad badan baa jira oo dhimasho badan baa jirto labada dhinacba la dhihi maayo kuwana waxa weeye waafayooyin kuwana waa dhammaadeen labada dhinacba dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa oo meesha waa lagu dagaalamay hubbaana laysku adeegsanaya biyo laysma cabsiinaynin laakiin waa lagu kala adkaado xaqiiqadu waxa weeyuun in dagaalkii socday lagu kala adkaaday oo maanta bandiirad leyba dusha loo saaran yahay taasi horta waa dagaalka khasaarihiisa intaasaa dhibatay intaaba dhaawaca lama dhihi karo dagaalku weli waa socdaa muuqaaladeena dambaan kusoo gudbin doonaa laakiin nimankii soo duulay halkaasaa hadda la marinayaa xaaladduna aad bay u adag tahay magaalada bandiirad leyna waa laga qaxayaa wax yar haddii aynu marka ugu noqonno dhulkan hadda ay ku taala bandiirad ley goormaa la soo degay dhulkan bandiirad ley waxaan ka badnayn 30 sano ayay nimankan degan yihiin hadda dagaalamaya dagaalka wada waxaana soo dejiyey laalkase xilliga ay soo dejinayeenna dagaal bay kula jireenoo waxa weye daaroodkan kaley dagaal kula jireen weliba harti bay la dagaalamayeen iyagoo marka harti colaadi ay kala dhaxayso ayay kuwan soo dhoweysteen oo ay dhaheen bal garab ka dhigto dugsada halkaasaa la soo dejiyey iyagii marka shalay la soo dejiyey ee gabdhaha la siiyey ee la soo dhoweeyey ee la martigeliyey ee deegaanka intii loo calaamadeeyey la yidhi halkaa dega ayaa hadda dad ku haysta deegaanki oo leeg waxba kama samayn kartaan halkaa ma qaban kartaan annagaa iska leh sidan ma samayn kartaan waa arrimaha la yaab kale 2024 la arkayo weeye laakiin lagama faa'idin waa tii shalay dhacday ee niman xer abaa waxa weeye la dagaalamaya la lahaa waxa weeye reedal oo mareexaan ah la dagaalamaya la lahaa intay abargedir gadaalkay saageere u socobateen oo hubka u dhiibeen ee waxaad aragtay lagu dhigay tiibaa horta maanta taagan wartan guul laga gaari mahayo ninna dhulkiisa lagama qaadi karo awoodna looma sheegan karo awoodna lagama qaadi karee habargidiray dib iskugu noqdaa oo tashi celiya oo dhulkiina haynagu filaado oo dalkiinu haynagu filaado oo waxa weeye xiliyadana hadda maanta 2024 xilli la isdaandaansada lama joogee daandaansiga joojiya shalay baad intaad meel fadhiisateen ood xer soo dirteen oo daadeen waxa weeye laanta waxa weeye meesha isheeg laanti dheer ordo waxa weeye laandheer ordo weerar ku qaada ood weliba hub iyo ciidan iyo soo siiseen baadareynta gadaal istaagteen baad la haydeen waa mareexaan baa la ceydsaday daarood baa la ceydsaday daarood baa la ceydsaday daarood baa la ceydsaday
waxaad aragtay baana la dhigay waxa weey lagu dhigay nimankii wadaadada hay'adidu ku adabada ka wadeen war maanta kuwana way ka dari doontaa waan hubaayo waan hayaa laga faa'idi mahaye dadka la dagaalamaysan mareexan waa ka sii daran yihiin oo waa dalbi daarood ragga u bixiseen xishooda oo waxa weey deegaanadina ku noqda oo nabada qaata oo bandiirad leh haysku qoonsanina bandiirad leh baa isku qoonsan doontaan 100 kilometir oo dhulka aad ka digantiin oo daarood u lahaa ayaad isku qoonsan doontaan aad ka wada qaxi doontaan ka joogaa yaa leh habar gidiin